وريسيغانكا كما قال دهرقيسة كسيني تيفيغا سومالي كيبال عبدقني كموتي ومشرح تاغن دورشة دقلها بارلمانكا اي قبل كسول ايا كهالي قددي كاقب قادتي علا دي مدكة تاغني ديغان كلو مية تليحة او شيغي ان قدداسي آخر كا يكو قوليستي سيدي حالوار اللوغة سو ساري لها علا دي مدسو نغنغني سيال كاسي كتاغني ده waxaanu dhanka kale xukuumadda Soomaaliland ku dhaliilay in guud ahaan baa ay ka gaabisay doorkii ay ku lahayd xalinta colaadii muddo ka taagnay deegaanada dhumay iyo talaaxa marka labaad waxaan mahadcelinayaa guddidii ka hawlgashay barnaamijka si dadkaas loo walaaleeyo colaadii soo jiitantay faraha badnayd ee dhibaatada iyo hirtaanyada reebtay Ilaahay ku guuleeyay in daweeyaan ee ugu horeeyo garaad kulmiye garaad wilwal garaad jaamac garaad ismaaciil garaad salaban garaad maxamed garaad jaamac garaad cali islaam ciise sultan mustafa maxamed awsad iyo guud ahaan intii kala qayb qaadatay boqor burhan boqor muuse iyo guud ahaan intii kala qayb qaadatay talo iyo tilmaan intaba ilaahay baa mahadiyo sugnaatay mar kale waxaan leeyahay marka inaga qulubteena laga helo aynu go'aansano inaynu midowno walaalowno ayuunbay suurta gelaysaa ilaahay intii uu u qadaray baa ku dhimatay alxamdulilaah maanta waxa weeye caanada tayba dalbadood la qabayo waan ku faraxsanahay maanta guusha intaan leeg waa ku mahadsan tihiin labadiina beelood idinku beelihiina faraha badan ee dee dhibaatada faraha badan ee shaydaanku ka adeegay shaydaanka marka la iska naaro dee waxa weeyaan meesha uu ka baxayaa waa dad runtii waxay ahaayeen wanaagsan oo walaalo ah dowlad la-aani heshay tol la-aani heshay cid la-aani heshay laakiin alxamdulilaah maanta guul laga gaadhay sidaas aynu gacmaha isu qabsanno ayaan leeyahay dhammaantiin insha allahu tacaala mustaqbalkeennuna wuxuu ku jiraa innaga oo wixii inoo hadhay ee arrina ku dhammaysana sidii iminkaba tii adkayd aynu uga soo gudubnay horta guushu waxay ku jirtaa sideedaba midnimada taladuna waxay ku jirtaa gacmaha wada jira ilaahayna wuu ammaanay nabigeennuna wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam dayax fara badan baa yimi oo ama dhan xukuumadeed ha ka yimaado ama dhanka ha ka yimaado garanaysa deegaanka dadka awoodda u lahaa inay arrintaa xaliyaan alxamdulilaah waa laga soo kabtay waana laga soo kaban doonaa ilaahay intii inagaga dhimatay ha u naxariisto intaa inagaga dhaawacantayna ha u boogadhayo waxa weeyaan dayaca faraha badan kolley dee inaba meel bay saartaayo dadka qofba waxbuu odhanayaa ma ogtay meel buu ka yimi laakiin anigu waxaan isleeyahay wuxuu ka yimi dhanka dowladda wadada kolley dee dadaalku waa inkastaba ha gaadho laakiin dadaalkii loo baahnaa lama iman baa inay la tahay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee maanta talisa oo taasoo cadayn ay u tahay ku dhawaad 300 qof ayaa ku kala dhintay dadka wax ka sii garanaysaa xumaada mooyaane intii hawshaasi socotay wax dee hagaagsan oo suurtagal ah oo sidaa degdeg ahay maanta u dhammaatay dee looga howlgalay anigu maan arag intiina hawsha aanu ku jirray dad wanaagsan waa jireen oo aad noola shaqeeyey ilaahay mahadiya ka gaadho iyagana waanu mahadcelinaynaa waxaana fiicnayd maalintii dhoweyd ee madaxweynuhu noo yimi ee lascanood yimi inuu booqdo oo barakacayaashii u tago oo uu dareenkooda muwaadiniinnimo la qaybsado ilaahay mahadiya ka gaadhay waxa weeye dadkoodii baa dee u gurmadayo wax badan umay baahnayne laakiin dareenka muwaadinnimo inuu la qaybsado way mudnayd
taban ku dhaliilaya xukuumadda guud ahaan waxaan leeyahay talee xiyo dhumayba adba u dayacdeen waxaan la oran karaa markii ololihii doorashada lagu jiray labadii meelood ee ugu badnaa ee kulmiye looga codeeyay waxay ahaayeen dhumay iyo taleex madaxweynuhuna oo cagihiisa ku tegay isagoo guddoomiye xisbiya oo ololeynaya waana labada meelood ee aada uu u dayacay isaga iyo xukuumaddiisu waxaan leeyahay meelaha ugu badan ee dhaliiluhu kaga imanayaan xukuumadda meelaha looga baahan yahay dadkooduna u baahan yihiin dayaca una badanina uu ka jiray waxaan leenahay insha allahu tacaala wax badan ha laga bedelo waxyaabaha jira oo xukuumaddu ha ka bedesho oo ha saxdo wixii hore u khaldanay in loo tilmaamana xaqba loo leeyahay waxaan leenahay waa laga yaabaa inaydan waxba dee xumeeya islahayn ma odhan karno waa loo bareeray dee taasi waxa weeyaan dee ma hubno in loo bareerayo in kale qalbiyada ilaahay baa og laakiin dadkani way u baahnaayeen in loo gargaaro oo la ag istaago oo la garab qabto oo dayaca laga garab istaago waana lagu eegay waxaan leeyahay waan kusoo gabagabaynaya hadalkayga dowladay dee markii laydiin codeynayay laydiin dooranayay inaad idinku ciiltirayaasha Soomaaliland noqotaan baa laydinku talagalay oo laydiin filayay laakiin ha noqonina idinku qarankan culays ha ku noqonina taas weyaan dardaarankayga dowladda ku aadan ta deegaanka ku aadan iyo barnaamijka gobolka waxaan leeyahay gacmo wada jirbi wax ku gooyaan halkaa aad arrinka dhigteen ka sii wada insha allahu tacaala dhalinyaradana aada baan ugu sii mahad celinayaa waxaanan leeyahay waxaa inoo ballanaa inaynan ka daalin insha allahu tacaala arrimaha deegaankeena iyo horumarkiisa iyo nabadayntiisa arrinta aan dhalinyarada deegaanka u diraya dal iyo dibadba waa intaa waxaan rabaa oo kale inaan halkan ka gaadhsiiyo guddidii arrimaha ka shaqaynaysay dhumay iyo taleex inay deg degii la soo xidhiidhaan insha allahu tacaala arrintii ahayd kharashkii lagu baaqay garad kulmiye iyo boqor burahaan iyo ay ku baaqeen ahaa maadaama oo abaarina dhacday colaadina dhacday in si guud looga qayb qaato magihii iyo kharashkii inaan soo diyaarinay oo aan anigu gacanta ku hayo insha allah si deg degan aan ugu wareejin doono guddida haddii alla idmo taana waxaan ugu farinanu marinaya halkan insha allahu tacaala aniga cabdiqani ahaan khayd fantastic somali cable hargeysa.